السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta waxaa la ii keenay taleefankan BNB marka ciladiisa wuxuu ka haleysan yahay xagga megan waxaa la dhahaa cod qaadaha. marka taleefankan magaciisa waxaa la dhahaa BNB modelkiisa waxaa B531 OC allah. marka wax walba barasho ay u baahan tahay. marka kan dhibkii wuu dhib yar yahay, kaliya meesha laga sameynayo waa mega ama cod qaadaha. cod qaadaha badankooda wuxuu ku halaabi karaa inuu biyo ku dhaco amase inuu jug weyn ama jug inuu gaaro. marka badankooda waxaa saameeyo biyaha waaye ama wax yar marka ilma u dhiibtid oo kale, ciyaalka yaryar markaa u dhiibto candhufta iyo waxa markaa gaaraan oo uu ku saameyna, ama maaha jug culus haday gaaraan sidoo kale wuu saameynaa. hadda insha allah waa idin tusin doonaa. hadda waxaan furaynaa boolash saddexaad ayaan furayaa. ujeedana qaabkan ayaa wax lagu furaa. marka furitaan naftirkeeda ma ahan kan furitaan wuxuuna baraa may, laakiin wax walba fahan iyo bilaab step ay yihiin. marka insha allah waxaan rabaa maanta taleefankan inaan idin tuso xaaladiisii iyo meesha laga haysto iyo meeshii wax ay ka yihiin. hadda ninka kan wato wuxuu ku dhib qabay ileen asaga codkaa ma maqlaya allah warnimo hadal maxaad sheegaysaa. ninkan ilaaha la ogaa wuu hadlaa. marka dadka qaar waa isfaham loo ama ogsoa, laakiin cidaasaan baabi'in doonaa. marka insha allah hadda waa boolashii waan ka furnay, keli waxaanu dhiman inaan daboolkan ka qaado. marka cafoon markii farsamadu waa shay qaali ah. mar walba waxaa fiican adigoo taxadar leh ileen geedkan qaabkan saan lagu furayo waa marka aad taxadar aad muujinaysid. marka qaar waxaa is leedahay waa khatar si adoo iska dhigayo ileen shaashadiis markii waa korsaarinta xoogaa meesha dhaawaca gaarsiinaysa. marka fiil wax kaa go'i karaan. marka adiga waxaasoo dhan maxaa kuu geey. marka adiga waxaa lagu keenay inaad samaysid cod qaadaha amase megas. hadhow ka waran shida kale haddaa isgeliso waa dhibaato. marka taxadar haddaa lahaatid marka maasha allah mar walba waxaa fiican taxadar inaa lahaatid. hadda taxadar aad lahaatid waa maasha allah guuleysna. laka taxadar la-aan hadee tahay waa marka wax walba dul qaado waay. marka qaabkana furaysaa. marka waa tartiib adigoon iswaaleynin waa kala qaaday. markaa kala qaadana waa kaa cod qaadaha lagu sheegay kan waa meeshaan fiilada oo ka raaracsan. sorry waa kaa ujeedaan geedkan waa meesha aan idin tilmaamayo. marka badankooda waxaa kaas u halaabaa. marka waan jirtaa qaab loo micnaa qaab fudud adigoon furfurino waxa meeshan ka bixino isla booskaasaan ku sameyn kartaa. marka waa kaa geedkan waxaa la dhahaa Saitoro. marka waa dhidhiin muquuro. sorry telefoonka iga dhacay cafoon. marka shididan inaan maanta waxaan soo duubo oo nuusaan shidaan isku geliyo maanta iga ma ahan micnaa waa farsama taqaana iyo waxaas ma aha. waxaani kasaakastiyari xitaa waxaan jeclahay inaan idinla wadaago ileen cilmiga adduunka oo keliya lagu kala haro sooma. aniga maanta hadda cilmiga aan qalbigeyga ama niyadeyda ku ceshto maanta waa dhibaato waay. ileen haddaan dhinto cilmigaas aniga oo keliya la haraa sooma, laakiin maanta haddii adiga iga faa'iidid alxamdulilah. marka taasaa mahad ah. insha allah wixii aniga cilmi ah waxaan rajeynaa inaan idinla wadaago. idinkan wixii adiga iga dheertiin ama idinka iga fiicantiin isleedihiin insha allah ila soo xiriiri kartaan waa ii faa'iideyn kartaan. ileen adduunkan waxaa fiican in layskaga faa'iideysto ma ahan in aniga faa'iida oo keliya. aniga keliya waxaan u sameynaya oo keliya sadaqa iga yihiin. cilmigan waxaa fiican inaad sadaqaysatid. wax sheyga oo adduunka ugu fiican waxaa waaye ana kuley ilaahay baray. ana hooyadii caloosheeda kama soo bixin. qaabka u bartana waa qaab maasha allah micnaa adigoo oo mar walba wax aad baranaysid xaasidnimo la kulmaysaa. waxaa kaloo la kulmaysaa bahdil. marka aad bahdilkaas oo dhan waxaa bax u arkin ileen cilmiga aad baranaysid wax wala ka weyn.
marka insha Allah asxaabteyda qaaliya waxaa igu ballan ah aniga cilmigan kasaayo in insha Allah si xaq ah oo maasha Allah adigoo raali ah ku faraxsanid inaan ku faa'iiday ma aan kugu majeesjeesayo wax adiga aad fahmi weyso insha Allah ila soo xiriiri kartaa wax aniga aan fahansanahay hadduu yahay waa diyaar waa isla xiriiri doonaa mideeda kalena maasha Allah hadda wax weyn aan qabtay ma lahan idan kaasaan ka bedelay mid oo kale u saaray hadda waa ka shaqeynaa wabilaahi tawfiiq marka ka waran adigoo cilmigan taqaan haddii meel ay geyso lacag lagaga qaato ka waran waxaan waa adigaa soo gada karo saytooraha xaafada waa dhigi kartaa telefoonka waxa kaa halaawan adigaa gacantaa ku samaysan karo adigoon u baahan oo micna meel geey waa lagu sameeyo hadda marka samaysid waxaad ku fahmi kartaa intaadan oo wicitaan waxaad waa hal mar koola soo wicisaa lambarka meesha ku jira soo wicisaa bis kaliya gacantaasi mikrofoonka aad buroobeyso qaab wax lagu buroobeyna ka dharag markii dharag uu dhaho uu fiican yahay mideeda kale biraha qabanaysaa mid birta oo waxa oo kiyaabad ah waa ku taabanaysaa kadib asiyaa nadiif ah maasha Allah qashqash dowdho ama dhash uu fiican yahay marka waa ka wax weyn ma ahan waa isku xirxiraysaa insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalkan kusoo gaaro subscribe dheh gamalka furo si muuqaal